بلادي سوفيتي هاي شرع مالهم دل كان ايران كبرباري الصومالي مرور كبري ولا بدا الدلوان مو بحيو ولو سوكري سديت نسغال كي بركي هاد نيكو ويدي ولا بدا يغدا ما تقولي يغير وانا لغا ترحي الميشا دد بضنا صومالي وكينيا كل شيء انا شرعي لهم وكجري دتكي وترحي جلس هذيك انا مركا سغاشن كدقال كمركو قبل هذا صومالي قويتيا قويتيا isla markiina waan ka baxnay aniga iyo labada yar oo iga yar waxaan tahay ruushka waxaan tahay labaatan iyo lix sano ku dhow ayaan si joogta ah oo maqan ka maqnay filmka ku jiro marka waa taasa adiga oo xaaladda dadka uu ku jiro waxaa ku dhaqaaqay aad soo saartay waxaa igu dhaliyay labaatan iyo lix sano ayaan fiirsanayay dhibaatada Soomaaliya ka socoto waan islahay in hoggaan caadil ah ayaa imaan doono oo dhibaatada dalka haysta bixin doono oo maaragtay noo fududeyn doono ama kale inaan qurbada ka soo noqono sababtoo hal dhibaac 5 milyan ayaan hadda ku dhownaa dadka qurbada ku doono oo dalka gudihiisana hal dhibaac 2 milyan ilaa hal dhibaac 3 milyan ayaa ayaguna barkac ugu suubiyayo maaragtay aan nolol fiican ku haysan marka waxaan islahay qof dejiye dalka ayaa imaan doona 26 sano ayaan isugu markaan waayey waxaan ogaaday qofka aan raadinayo aniga inuu yahay oo taas ay igu qasabtay inaan soo saaro aan dhaho intaan ka badan ma fiirsan karno waa in dalku wax laga qabtaa dumarka ayaa xaq ahaayo intaan dhan ayaga maslaxada dalka soo waday qof dumar ogaan fiican oo aqoonti leh oo wax dalka ka qaban karto ayaa loo baahan yahay sastaraadi Soomaaliya qof dumar ah ma dhacay Soomaaliya madama taas ay tahay rajadeedu way fiicnaan lahayd haddii hal qof hal cod sidii la sheegay aan lahaan lahayn sanadkan rajadeedu aad u fiican tahay sababtoo ah boqolkiiba 80 dumar iyo dhalinyaro u badan yihiin dadka dhibaataysan oo ay iyo codayn lahaa ayaa waa laakiin sidaad ula socotid way noqon weysa saas oo waxaa lagu noqda qabiilkii 4 dhibcan 5 rajadeed ma fiicno haddii qabiil dad lagu soo xulaa sababtoo ah nidaamkan wuxuu soo xulaa dad aan u qalmin dalka oo awoodii aan lahayn aqoontii aan lahayn marka waa nidaam oo xataa dastuurka kasoo horjeedo waay dhaqanka soomaalida kasoo horjeedo diinta islaamka hadaa kasoo horjeedo marka nidaam saas ah ma aha nidaam oqol dad wax dad u qaban kara ama dad u qaban kara in uu oqolaad inuu soo wax kara marka rajadeedu ma fiicna dumarka maxaa taala dumarka bulshada soomaalida ay kamid yihiin cunugaas rafaadsan oo dhibaataysan wiilkaas dhalinyarada oo shaqola-aanta hayso oo tahriibayo hooyadaas caafimaad la-aanta hayso kama dugno aabahaas oo ilmihiisa nolol maalmeedka maaragtay miiska cunto usoo saari lahaa kama dugno marka dumarka dhibaatada ay qabaan dhibaatada oo maaragtay bulshada la qabaan marka anigu si gaara ma lihi dumar keliya u wardaayay oo dumar keliya wax u qabanaya dhibaatada waa dhibaato dalka dhan iyo dadka dhan soomaalida isku si u saameynayso marka bulshada waxaan u qabanayaa ayagana kamid yihiin ayaan ayagana waxaa jira dad badan oo dalka Soomaaliya maadaama dadkaasi ay jiraan iyo sidoo kale waxaa dhacaa dumarka waxaa kaala bashasa dumarka iyo caruurta iyo dadka dabkiiro ay taarta waxaa kaala bashasa marka hadda markaa saas u dhigtay waxaa iga qorjeysan in wax loo qabto bishii sanadka bilaawgiisa Janaayo waxaan tahay xamar waxyaalaha hurtiga waxay ahayd inaan la kulmo dadka naafo ah dad badan oo dhibaataysan aan la kulmay oo xataa dadka dhoolka ushii cadeed hataa ma isticmaali karaan ma haystaan kuwa aan socon karin gaariga yar oo ay fuulaan ma haystaan kuwa kaleeto xataa aan socon karin usha lagu socdo ma ay haysanin marka wallaahi markaan la kulmay aadan uga qashuucay waxaan go'aansaday wixii aan awoodo oo fii sariili lahaa inaan u qabto markaan soo noqdo waan u diray waa dad u baahan in la caawiyo oo daryeel gaar ah la siiyo hooyooyinka siibana ayagana daryeel gaar ah ayay u baahan yihiin siiba dhinaca caafimaadka dad badan oo maarata markay tagaan umul ayyiin ama uur ay leeyihiin ku dhimanayo
رمضان كأو مع عفمات في عنان هيلين المهود وح برشوا أنا هيسو بقول كي بارد هل دبع تدو مليون أو المها يربى سكول أنا هيسو سكول بوجيران كوا سكول بوجيران وقوة سكول برايفت أما لعب بوجي كتغان مركا إن دو مركنا حقا إن شاء الله كلا قطو قري حقا أمني دبعت بضني كلا كل ما أنتك كلا كفصلوا دبعت لوجيستو أيك مركا جروبية دا وجروبية دا إيه دهان فنربو جروبس كوا جروبية دا ما حنرا دبعت لكل ما في المقارة أي إذا مدين إن كم مدين قفك هو جاك ذلك كأن وحان ديار واحد وحان خمن كارك وفرت وهي قرشة هذا كوبري استكورسي ولا كوبري إن قرشة هي قاعدة كوبري استام كوبري اللي يسمع هاي وهو هان هاي أمني مختار إن هذا شقيه ما سوين هذا شغل عدو هو إن سومالي ما أنت دانك خر مركا كهر تاجن سومالي وامس ما سو كاس إن هذا قال حق أمني وحلو بانية عيدا كان إن لطوا برا إن شاركوا ذا سن الرملوسيو إن عدوا ذا قوسكوا ذا تامار تلا طريال وباهيهم وباهيهم إن محمد رها إن حتى قبل ذي جوان إن حل مال سكوه كانوا أي نقدان عيدا عن قبيل أن مارتي أن دجالين وصومال نمد أو دجال معي وحلو بهي محن كلها أمي صوم يو أجنبي قال تو أطلق جوا إن أنا كفكر نسيدي أي مارتي وربح لها إن ذلك وود وسو بدل لهاي عيدا كان مركا ما نكبح لي شغل صوم أمس سؤال